xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada berbera cabdikariin aadan cadde oo dhowaanta xilka laga qaaday, laakiin xilkii aan weli aan tirin ayaa telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV waxa uu siiyey wareysi khaasa. waxaanan ugu horreyn wax ka weydiinay baldareenkiisa xilka laga qaaday. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saad sheegtay in muddo dheer oo lix sano ku dhow aan xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada berbera ahaa, idinkuna aa markhaati ka tihiin shaqada halkan ka soo ambaqaadnay haryahaben waynala joogteen iyo halkan maanta marayso. waan ku faraxsanahay. waxaan kaloo ku faraxsanahay maadaama shaqada qaranku ay maxay tahay meerto tahay in maanta aniga layna siiyo oo maxay tahay suhaib maxamed cali la keenona waan ku faraxsanahay runtii. waana sunaha dowladnimada. dareenkayguna waxa weeyaan waxa aanu qofku farxin marka aanu intuu inaan marka aanu u shaqayn ama qarankiisa ama degmadiisa. runtii aniga waxa farxadii ah oo idinkuna markhaati ka tihiin mar haddii intii aan joogay aan dadaalay in isbeddelka berbera ka muuqda ee lagu majirnay qaranko dhami ku majirnay aan qayb ka ahaa, farxad bay ii tahay. dareenkayguna aad iyo aad buu degay. waanad mahadsantahay cabdikariin, waad mahadsan tahay. waxaad sheegtay inaad tacab badan aad berbera gelisay, wax badanaad qabatay. maxaa ugu muhiimsan aad dadka u sheegi karaysaa muddada aad joogtay oo aan hore u jirin oo intii aad joogtay laga qabtay magaalada berbera? waxyaalaha lagu xasuusan karo ama aan isleahay reer berbera way kugu xasuusanayaan ama dowladda hooseba, horta waxaa ka mid a inaanu sistamkii dowladda hoose ka shaqaysiinay. iminka waxaan u guurnay sistam elektroniga annaga iyo gebil unbaan u malaynaya in maxay tahay xisaabaadka ay ku xidho nidaamka dowladda dhexe ay soo dejisay xisaabaadka. waxaan hirgelinay u xoojinay nidaamka iibka iyo qandaraasyada oo aa markhaati ka tihiin in maalin walba mashruuca dowladda hoose ay daah furaysaa uu yahay mid maxay tahay laga soo qaybgeliyo qayb baan ka ahaa hayaankaas. waxaan qayb ka ahaa nidaamka hagaajinta maamulka dhulka oo runtii maanta aanay jirin berbera cid isku haysata dhul ama mashaakil dhuleedo ka taagan magaalada berbera. waxyaalaanu hagaajinay waxaa ka mid ah nidaamka fasaxaadaha dhulka oo aanay saddex afar cisho wax ka badan aanay ku qaadanin halkii muddo dheer ay berigii hore qaadan jirtay. waxyaalahaan qaybta ka mid ah waxaa ka mid ahaa aanu hirgelinay oo ay berbera oo qura ka hirgashay marka qaranka oo dhan laga ego dowlada hoose in staff grade wax la sameeyo ama maxay tahay shaxda shaqaalaha qofka shaqaalaha ee dowladda hoose maanta imanaya hadduu waashban kusoo shaqo tegayo iyo hadduu darawal kusoo shaqo tegayo iyo hadduu agaasimo yahayba waa la yaqaanaa gireerkiisa shaqo iyo mushaharkiisa wuxuu yahay may jirin taasina. waxyaalaha aan qayb ka ahaa aan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa mushahar kordhinta iyo fadhiisinta mushaharka shaqaalaha dowladda hoose. sidaa maanta ogtihiin waxa weeyaan institutionka ugu shaqaalo badan ee magaalada berbera, dowladda hoose magaalada berbera, waana institutionka ugu mushaharka badan leh institutionada dowladda. beryihii hore ama waqtiyadii hore marka dowlad hoose maskaxda ku socda qofka dhallinyarada mutacalinka ah waxay maskaxiisa ku soo dhici jirtay meel kharriban oo odayaal gagaboobay ay joogaan oo corruptiona oo aan nidaam lahayn oo aan system ku shaqaynaynin. waxaa soo kordhay in maxay tahay dhallinyarada reer berbera ee jaamacada ka soo baxda ay dowladda hoose usoo kala dheereeyaan, waana nidaamka mushaharka iyo hagaajintiisa. waxaanu soo kordhinay in shaqaalaha dowladda hoose ee bilicda iyo nadaafada iyo saxada iyo hygiinta iyo kuwa kaleba ay labada gelinba shaqeeyaan. waxaanu soo kordhinay in jimcaha la shaqeeyo qashinka la qaado. waxaanu soo kordhinay in maxay tahay shaqaaluhu ay abaalmarin helaan sanad kasta oo aa markhaati ka tihiin. waxaan isleeyahay reer berbera waxay kugu xasuusan doonaan mashruucii weynaa maxay tahay bilicda magaalada ee aynu kasoo bilownay istabta galbeedka ilaa iminkana si joogta u socota. waxaan isleeyahay waxaa lagugu xasuusan doonaa mashruucii aan qaybta ka ahaa maxay ahaytay dhiraynta oo maaragtay meel fiican runtii maraya dadkii halabuurkiisa lahaana aan qayb ka ahay. waxaan isleeyahay mashaariicda iyaguna lagugu xasuusan doono ama maxay tahay shaqaynaya waxaa ka mid a mashruucii xoolo ka saarista oo sanadihii aniga iga horreeyay runtii aad iyo aad loogu dadaalay lagu guuldaraystay, laakiin hayaankii anigu aan qaybta ka ahaa uu ku guulaystay in magaalada berbera xoolaha laga saaro. wa yaasiin jaamac cali, telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV magaalada berbera.